munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee xamar. Ujeedka munaasabadda ayaa ahaa sidii maamulka Puntland uu lacag ugu wareejin lahaa guddiga musiibadii 14-kii Oktoobar, waxaana munaasabadda ka soo qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid ah madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka. Munaasabadda ayaa intay socotay waxaa lagu soo bandhigay heese ka turjumaya sida lagu xun yahay dhacdadii 14-kii Oktoobar ka dhacday isgoyska soobe ee magaalada Muqdisho. Cabdulli Maxamed Cali Gaas, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland oo halkaasi hadal ka jeediyey, ayaa ka warbixiyey sida maamulkiisa iyo shacabka deegaanadiisaba ay u soo aruuriyeen lacagtaas, isla markaana ay ugu wareejinayaan guddiga gurmadka musiibadii qaran. Waxaa kale waxa weeye markaan aan aragno ama aan aragnay dadka qeydada gashay iyo wanaagga iyo su-aalada ka muuqata meel kasta jooga, ilmaha yaryarka oo weelka cas xirtay oo tuulooyinka ka bowranaya oo yacni ka hadlaya markaa, taas marka waxay na faraysaa annaga haddaan siyaasiyiin nahay oo aan leenahay cabal kale waxa weeye maalin kasta waxaan hadda tii dhacday 14-ka tiisbilaad kaga dambeysay koobaro kale waa ka dambeynaya marka fariintu ha ahaato inta iladalaa naxariisto inta dhaawaca la boodayo laakiin dabadeedna way su-aasha waxaa ka dambeeya waxaan sugnaa haddana inay dhacdo haddana adaalalaa naxariisto aan saa wadno hor hadda sanaa wadna baan mala ka dambeysa marga yaabaa danba danku waa wanaagsan inay dadda wax maanayo hadde shaalay shabaadada ma joogi dadka qoleyada dagaalku waa isbaa jiray maanta goob xun baa yimid kuwa ka xuna waa imaan doona balagayaha inay jiraan marka fariinta u dambeysa usu duraynaahay waxaa weeye oo dalinyaradan iyo gabdhiada meesha ka hadlaya labadii gabdhood kuna dumar la ogaado ujeeda soo hormaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo gabagabadii munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa aad ugu mahadceliyey maamulka Puntland iyo shacabka deegaanada uu ka arrimiyoba, wuxuuna sheegay in mar walba ay u taagan yihiin garab istaagga ummadda Soomaaliyeed.